ciidanka Masar iyo kuwa Soomaaliya ayaa dhoola tus military oo wadajir ah oo ay ka qayb qaadanayaan ciidanka dhulka badda iyo cirka waxay ku sameyn doonaan gudaha Soomaaliya tan oo ka dhigaysa taariikhda markii ugu horeysay ee dhoola tus heerkan ah uu ka dhacay gudaha Soomaaliya sida laga soo xigtay saraakiil masari ah lama sheegin taariikhda dhoola tusku ka bilaabanayo Soomaaliya iyo tirada ciidamada ka qayb galaya iyadoo ay xaaladani ku soo adeyso xilli labada dal ay sare u qaadeen iskaashigooda dhanka militariga halka qaahira ay kumanaan askari u soo diri doonto Soomaaliya kuwaas oo saldhiga ku yeelan doona gudaha dalka kana qaybgali doona hawlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika iyo kumanaan kale oo la sheegay inay gacan ka geysanayaan dib u dhiska ciidanka Soomaaliya dhoola tuska militari wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa xilli xiisadda Masar iyo Ethiopia cirka isku shiraartay Masar iyo Soomaaliya ayaa xidhiidh dhow yeeshay tan iyo markii Ethiopia oo aan bad lahayn heshiis faham la gashay Soomaaliland taasoo ku dalbanayso in laga kirayo marin badeed. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121